aad baan ugu faraxsanahay shacabkii degmada Shabeelley ee soo doortay inaan maanta dib intaan ugu soo noqdo aan warbixintoodii ka qaado oo kula noqdo heer deegaan hadda ka hor waxaan arki jiray cidda markaan dooranno oo hawshooda u fulino iska tagee mar hadaad noo soo tabteen maanta aad iyo aad baad mahadsantihiin iyagana way dadkii wakiilka ah shacabkan ee baahidooda iyo dhibaatadooda iyo wax kasta ka jawaabi lahaa ee xaqooda u soo ridi lahaa dan isugu beegnaa oo dadka noloshiisii iyo dalka horumarkiisii isku xidhka shacabka iyo xukuumadda oo labadoodii u dhaxayna anagu shacabka inaan ka soo qaadna baahidoodii xukuumadda xisbigana inaan u gudbino weeyaan waajibaadkana saaran waa kulan dadweyne oo u dhaxeeya shacabka degmada Shabeelley iyo xildhibaanadii ay doorteen waxaana halkan la isku idaarsanayaa su'aalo iyo afkaar la xiriira tabashada iyo baahiyaha adeegyada bulshada ujeedada ugu weyn waxa weey bal inaan isxaal wareysano degmadii maadaama aan xildhibaanadii ka soo baxay haday noqoto dhanka nabadgelyada sidee way xaaladda nabadgelyada ee degmada waxaan u maleeyaa center walba inaad ka timaadeen nin walba bal centerkiisa hadii ay nabadgelyo darro hadii ay ka jirto inuu soo dhigo yiraahdo sidaa iyo sidaas jirta hadii ay jirto adeeg bixinta dhanka caafimaadka hadayna helin inay sheegaan ay yiraahdaan saas baa jirto ma helo hadii ay dhanka waxbarashada aynan jirin hadii ay beeraha markaan u nimaadno calafkii oo kale hadii ay noqoto suntii oo kale waa wax loogu talagalay in shacabka looga faa'iideeyo hadii aan san la gaarsiinin iyadana maxaan ku raadaan ay sheegaan ay yiraahdaan lama gaarsiinin ka waxaan u socono wax weeyaan baahiyahaas inaan xalino wixii dhanka yaga anaga ka xildhibaan ahaan baan ku xalinaynaa wixii dhanka degmadan loo hadli doonaa dib baan ugu celin doonaa in degmada iska saxdo khaladkeedii iyo waxay maxaan ku raadaan ka tabanaysaan wixii heer deegaan anaga xildhibaanada qaadi doona hadii alla idmo oo maxaan ku raadaan waxaan isku dayaynaa inaan ka soo jawaabno xildhibaanada degmada Shabeelley oo labadii maalmood ee la soo dhaafay kulamo dadweyne la qaadanayo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa sidoo kale kormeer shaqo ku maray mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmadani xisbigu sanadkan wuxuu qaatay qorshaha adeeg bixinta in xoog la saaro sidaa darteed xildhibaanada waxa waajib ku ah sanadkiiba hal mar inay bulshada ay ka soo baxeen ay soo dhaxmaraan baahiyooga darsaan la fadhiistaan cabashadooda dhageystaan waa waajibaad anagana saaran ka xildhibaan ahaan kulley baahiyii bulshadu ay ka cabanayeen isla aragnay waxaan u qaybinay 3 qaybood qaybta koobaad maxaan ku dhahay anaga xildhibaan ahaan ayaa ka jawaabnay qaybta labaad degmada ayaan la wadaagnay kulley wixii feedback ayaga waan kala qaadanay qaybta saddexaad oo la xiriira sida mashaariicaha waaweyn ee heer deegaan laga fulinayo wixii gaabiye ka jira inaan xukuumadda u gudbino oo la wadaagno reportigaas insha Allah dhanka kale kulley waxaan u maleynayaa cabashada shacabka xildhibaanku mar walba dhageysigooda ayuu leeyahay isagu laakiin ka jawaabidda waxa iskale xukuumadda marka waxaan rajaynayaa cabashooyinkaasi aan halkii u baahnaydna kulley aan gaarsiinay oo ay ka tahay degmadu heer deegaan aan gaarsiin doono in say tahay looga jawaabi doono insha Allah kulley baahi ugu badan waxa weeyaan sideedaba bulshada baahida horta Ilaahay baa subxaanahu wa ta'aala ayaa dabooli kara laakiin waxa weeyaan caafimaadka waxbarashada sida siirka xulka beeraha maadaama degmooyinkani ay yihiin degmooyin beeraley ah guud ahaan gobolka Faafan waa dad xoolo dhaqato beeraley ah xooga saareynay falashada beeraha marka dhinaca siirka waxoogaa gaab inuu ka jiro caafimaadka oo kale xagga dawada dhinaca kale waxaa jirta tusaalahaan degmada Shabeelley waxa ku nool barakacayaal deegaanada jaarka ka yimiday oo ilaa gaaraya 180 qoys kuwaas iyaguna u baahan in bal la gaarsiiyo meel ay qusaysay xafiisyada dawliga iyo kuwaan hay'adaha dawliga kuwaan dawliga ahaynba bal inaan kala xaajoono taas way jirtaa waa baahi jirta ta kale dhanka biyo kale degmada gudaheeda biyo way leedahay laakiin dhinaca qabalayada marka loo dhaadhaco biyo yaraan baa jirta baasan waqti jiilaalana waa lagu jiraa taana waxaan rajaynaynaa bal xafiiskii biyaha inaan kala xaajoonno hadii la yiraahdo si guud ma shacabka aad matalisiin iyo maamulka fariinocay u dirleh shacabka waxaan u dirayaa mar walba inaan anagu xildhibaanadii wakiiladii shacabka ay soo doorteen aan u taagannahay isku xidhka shacabka iyo xukuumadda oo labadoodii u dhaxayna anagu shacabka inaan ka soo qaadna baahidoodii xukuumadda xisbigana inaan u gudbino weeyaan waajibaadkana saaran xukuumaddana waxaan u gudbinayaa fariin ah mar walba maadaama adeeg bixinta aynu xooga saarayno baahiyaha bulshada tabashadooda ay u badan tahay in siday tahay looga jawaabo insha Allah magacay waa Yuusuf Xasan Cali gudoomiyaha degmada Shabeelley runtii hadda meeshaan joogno waa health centerka
qabalaha daadhi ama santarka daadhi waxaa noo yimid golihii xildhibaanada oo ah wakiiladii shacabku ay soo doorteen ee matalayay shacabkan waxa wakiilka ah iyaga way baahidooda iyo dhibaatadooda inay nagu dabagalaan oo ogaadaan ka xisbi ahaan oo madhow nagu qiimeeyeen iyaga ahayd wayna soo gaadheen si fiicanna ma taqaanaa waa u soo wada eegan kulli adeegii cabashadii shacabkana way soo dhageysteen wixii annaga naga quseeyey dhinaca adeega ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada ay shacabku ka cawdeen hadda korna waan sii hayn haddana waan sii xoojinaynaa golaha wakiilada degmada Shabeelle matalayay waxa weeye waxaan leenahay waan ka jawaabaynaa adeegyada shacabka iyo waxay ka cawdeen iyo baahiyada ugu horeeyaan caafimaadkana daan dhex joogno iyo maxaan ku raahdaa adeega waxbarashada iyo dhammaan adeegyada kale ay yar dhaliluhu ka jiraan waan saxaynaa waan si fiican u qaadanay baarlamaankuna way soo wada eegeen aad bayna u mahadsan yihiin iyagana way dadkii wakiilka ah shacabkan ee baahidooda iyo dhibaatadooda iyo wax kasta ka jawaabi lahaa ee xaqooda noo soo ridi lahaa iyaga annaguna diyaar baan nahay in adeega xisbiga noo soo wakiishay ee wakiilka uga nahay xisbiga inaan ka shaqeyno